بسم الله الرحمن الرحيم معاميشي أنا شرفت له كحران شركة دلس ريل استيد ولا ليال سو دوادا كسو دوادا قعم فرن كسو دوادا قلب فرن كسو دوادا أديك فن أو إذن رالي جلية هذا ولا ليال سida nooga barateen ba waxa maanta mar kale idin soo gudbinaynaa dhul iib ah ee walaalayaal ku soo dhawaada daawasho wacan ka faa'iideysi wacan waxa rajeynayaa inaad ka heli doontaan insha Allah taala walaalayaal la soo dhawaado waxa iib ah dhul banaan oo ah meesha hadda aad joogno runtii waa dhul aad u qurux badan dhul siman ah oo meel taag ah ku yaala dhulkaani god ma aha waa dalcad runtiina waa dhul lacag la gashan karo oo u qalmo in wax la gashto marka walaalayaal ka faa'iideysta waxaan guda galayaa xogta dhulkan iibka ah oo dhameystiran insha Allah walaalayaal waa laba boos waxa iibka ah laakiin dhulal badan oo kale oo beecari ay ku yaalaan laakiin muuqaalkan labadaas boos ayuu ku saabsan yahay haddii aan ku bilaabo meesha uu ku yaalo ama labadan boos ay ku yaalaan walaalayaal waxa ay ku yaalaan magaalada Muqdisho waxay uga sii yaalaan degmada Dar es Salaam waxay uga sii yaalaan meesha loo yaqaano Waracadyo oo ah deegaan ama xaafad ka mid ah degmada Dar es Salaam xaafadani meesha deegaanka ah way u dhowdahay uma dheera waxay u jirtaa qiyaastii ugu badnaan 4 kiiloomitir ama 3 kiiloomitir meelaha meel hadda deegaanka uu soo gaaro ma aha laakiin uma dheera adig guriyo iska gooflayaal leh waa ay ku yaalaan sida hadda muuqaalka ka arkaysaan guriyaha idin muuqda kor ka muuqda kala kaas amal laakiin meel deegaan ah ay ma dhihi karno wala laga faa'iideysto dhulku waa kana walaalayaal haddii aan tilmaan ka sii bixiyo dhulkaani waxa uu dhow yahay wadada 20ka ah ee rati weyne waana Dar es Salaam ta dhisan korkeeda meesha ah sidoo kale walaalayaal dhulkaani waxa uu dhow yahay wadada 20ka ah ee hadda idin sheegaynay waa dhul aan ka fogeyn oo aad ugu dhow waa meeshan banaan oo la falay oo geedihii laga gooyay meeshan haddii ay geedina ka gooysay qarash kugu galaayo malaha walaalayaal haddii aan ka hadlo dhanka cabirka oo dhulkaan ku fadhiyo cabirka dhulkaani waa 20 lagu dhuftay 15 calaa booskiba ama finti barkuundisho dadka qaarkood sida u yaqaanaan dhinacna waxa uu ka naqanayaa booski 15 mitir dhinaca kalena waxa uu ka naqanayaa 20 mitir waa cabir aad u weyn waa cabirada degmada Dar es Salaam iyo dhulalka cusub ee la cabirayo laga dhigo marka soo dhawaada walaalayaal xagga cabirka dhulkan waa heer sare ka faa'iideysta walaalayaal haddii aan ka hadlo dhanka lacagta ama qiimaha lagu rabo dhulkan iibka ah walaalayaal waxaa lagu rabaa 3500 oo doolarka Mareykanka ah calaa boos sida ay sheegeen waa laba boos oo birimo iyo sugunto ka ah wadada birimo yani waa booska koobaad ee wadada saaran ee laba jidlaha ah goobka birimadiisa ah iyo sidoo kale boos ku dhagan oo hal jidla ah 3500 doolarka Mareykanka ayaa lagu rabaa iyo heshiis waxaa la yiraahdaa beec meesha ka bilaado kuma dhamaado wixii macquul ah waa laga dhimaa insha Allah inkastoo lacagta hadda aan idin sheegaynaba aad u yar tahay walaalayaal dhulkaani waa dhulka maalgashiga ku fiican ama bararsiga dadka qaarkood sida u yaqaanaan lacag aad u yar ayaa ka bixinaysa waxa suuragal ah sanado kooban in yani lacagtaada ay wax badan kugu kordhaan haddii la isku daro labada boos waxa waaye lacagtooda 7000 oo doolarka Mareykanka ah runtii waa lacag aad u yar marka xataa 7000 la dhaho oo aad ku heshid laba boos oo nadiif ah meel fiican ku yaalaan dhul taag ah saaran deegaanka u dhow marka la soo dhawaado walaalayaal laga faa'iideysto haddii aan cabirka guud idinka siiyo fikrad
labada boos marka la isku daro waxay isku noqonayaan 30 lagu dhuftay 20 dhinacna 30 mitir dhinac kalena waxay ka noqonayaan 20 mitir. walaalayaal haddii aan ka hadlo jidadka oo dhulkaani leeyahay ama boosaskaani ay leeyihiin iyo sidoo kale jihooyinka ay u jeedaan, sida idin sheegaba hal boos waa 2 jidle oo kambirimada ah. 2 jidlaha walaalayaal wuxuu u jeesanayaa koonfur iyo bari. wadana waxay ka martaa dhanka bari, wadana waxay ka martaa dhanka koonfureed. marka lagu dhahayo booskan koonfur ujeed waa ama bari ujeed waa iyo wax la mid ah, waxaa loola jeedaa gurigii laga dhiso meesha u jeesanayo ama loo jeedin karo. walaalayaal booska labaad ee haljidlaha ah waa koonfur ujeed. inaad si fiican ii fahanteen ayaa rajeynayaa. waa dhul aan la iska heli karin, 2 jidle iyo booskii ku dheganaay. haddaad doonto labada boos intuu isku gadato ayaa isku dhisanaysaa oo hal dhul ahaan ayaa ka xisaabinaysaa. meeshan hadda waa cidlo inaa isleediin laga yaaba, laakiin mustaqbalka waxaa laga inay magaalo noqoto oo labadaas boos ganacsi iyo wax noocaas ah ay ku noqdaan insha Allah. walaalayaal weliba dhulkaana hadda waa jaanis, waa raqiis lacagtiisa. xilliyadii oo dhulka kacsanaay dhulkan wuxuu gaaray 6,000 5,000 meelaha ugu yar. hadda kor xataa mar inaan soo gelino oo inta dhul idinkaga soo gudbina ayaa rajeynayaa. marka dhulka hadda wuu jabay oo raqiisay. dhulkaani waa xaraash, waa fursad, ha laga faa'iideysto. dhulka qiimihiisana waa uu soo noqonayaa. dhulka inuu qiimo leeyahay waxaa laga fiiriyaa wadooyinkiisa, waxaa laga fiiriyaa deegaanka inta u jiro. marka dhulkaani dhan walbo haddii laga fiiriyo waa fursad. deegaanka aad ugu dhow yahay, meel la jecel yahay oo caan ah ayuu ku yaalaa. daarusalaam oo ah mashruuc aad u ballaaran oo wax badan ay dadka Soomaaliyeed ka faa'iideen. marka fursadaasina weliba ay furan tahay. daarusalaam weliba hadda degmay noqotay, waa ay sii ballaaranaysaa. marka soo dhawaada walaalayaal, laga faa'iideysto. dhulkaani waa fursad ganacsi, waa bararsi, waa jaanis. shirkadda Dallis Real Estate mar walba waxay diyaar u tahay inay idin soo gudbiso dhulal kala qiimo ah dhammaan degmooyinka gobolka Banaadir aan wax idinkaga soo gudbino. tan kale walaalayaal, labadan boos kaliya ma aha, meeshan dhul badan ayaa beec ka ah. booskan hadda dhulkan hadda idin soo duubayna waa tusaale iyo inaad wax soo dalbataan kaliya. haddaa u baahantiin dhulal 3 kun xataa waa haynaa, dhulal 2 kun ah, dhulal 5 kun, 8 kun, 7 kun, 10 kun, qaar 20 ah. hadba sidii deegaanka ay ugu dhow yihiin iyo sida meel istiraatiiji ah ama waddo weyn ay ugu dhow yihiin ayay ku xiran tahay. hala soo dhawaado walaalayaal. tan kale haddii aad erida dhulku leedahay nala soo xiriir, waa lagu suuq geenaa insha Allah, iyo dhammaan degmooyinka gobolka Banaadir. iyo haddii aad dhul u baahan tahay meel kasta oo ka mid ah Muqdisho insha Allah. ugu dambeyntii walaalayaal, waa ku mahadsantihiin daawashada muuqaalka iyo ku xirnaanshaha shirkadda Dallis Real Estate. waxaa si sharaf leh idinkaga codsanaynaa inaad kanaalka subscribe noo saartaan, gambalaalkana furataan idinkoo mahadsan si aad ula socotaan waxyaabaha aan soo gelinayn. waa mahadsantihiin. wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. bismillaahi raxmaani raxiim. macaamiisheena sharafta leh ee ku xiran shirkadda Dallis Real Estate, walaalayaal soo dhawaada. ku soo dhawaada gacmo furan, ku soo dhawaada qalbi furan, ku soo dhawaada adeeg hufan oo idin raali geliya. haddaba walaalayaal, sida nooga barateenba waxaa maanta mar kale idiin soo gudbinaynaa dhul iib ah. walaalayaal ku soo dhawaada, daawasho wacan, ka faa'iideysi wacan. waxaa rajeynayaa inaad ka heli doontaan insha Allahu tacaala. walaalayaal la soo dhawaado. waxaa iib ah dhul bannaan oo ah meesha hadda aad joogno. runtii waa dhul aad u qurux badan, dhul siman ah oo meel taag ah ku yaala. dhulkaani god ma aha, waa dalcad. runtiina waa dhul lacag la gashan karo oo u qalmo in wax la gashto. marka walaalayaal ka faa'iideysta. waxaan guda galayaa xogta dhulkan iibka ah oo dhammaystiran insha Allah. walaalayaal waa 2 boos waxa iibka ah, laakiin dhulal badan oo kale oo beec carabi ku yaalaan, laakiin muuqaalkan labadaas boos ayuu ku saabsan yahay. haddii aan ku bilaabo meesha uu ku yaalo
ama labadan boos ay ku yaalaan walaalayaal waxa ay ku yaalaan magaalada muqdisho. magaalada muqdishona waxay uga sii yaalaan degmada daarisalaam. degmada daarisalaamna waxay uga sii yaalaan meesha loo yaqaano waracadyo oo ah deegaan ama xaafad ka mid ah degmada daarisalaam. xaafadani meesha deegaanka ah way u dhowdahay, uma dheera. waxay u jirtaa qiyaastii ugu badnaan 4 kilomitir ama 3 kilomitir meelaha. meel hadda deegaanka uu soo gaara ma aha, laakiin uma dheera. adig guryo iska gooflayaal leh waa ay ku yaalaan sida hadda muuqaalka aad ka arkaysaan. guryaha idin muuqda kor ka muuqda kala kaas camal, laakiin meel deegaan ah ay ma dhihi karno. walaal laga faa'iideysto, dhulku waa kanaa. walaalayaal haddii aan tilmaan kasii bixiyo, dhulkaani waxa uu dhow yahay wadada 20-ka ah ee rati weyne, waana daarisalaam ta dhisan korkeeda meesha ah. sidoo kale walaalayaal dhulkaani waxa uu dhow yahay wadada 20-ka ah ee hadda idiin sheegaynay. waa dhul aan ka fogeyn oo aad ugu dhow. waa meeshaan bannaan oo la falay oo geedihii laga gooyey. meeshaan haddii ay geedin aad ka gogoysay qarash kugu galaayo ma laha. walaalayaal haddii aan ka hadlo dhanka cabirka oo dhulkaani ku fadhiyo, cabirka dhulkaani waa 20 lagu dhuftay 15 calaa booskiba ama finti barkuundisho dadka qaarkood sida u yaqaanaan. dhinacna waxa uu ka naqanayaa booskii 15 mitir, dhinaca kalena waxa uu ka naqanayaa 20 mitir. waa cabir aad u weyn. waa cabirada degmada daarisalaam iyo dhulalka cusub ee la cabirayo laga dhigo. marka soo dhawaada walaalayaal, xagga cabirkan dhulkan waa heer sare, ka faa'iideysta. walaalayaal haddii aan ka hadlo dhanka lacagta ama qiimaha lagu rabo dhulkan iibka ah, walaalayaal waxaa lagu rabaa 3,500 oo doolarka Mareykanka ah calaa boos. sida ay sheegeen waa 2 boos oo birimo iyo sugunto ka ah wadada. birimo yani waa booska koowaad ee wadada saaran ee laba jidlaha ah, goobka birimadiisa ah, iyo sidoo kale boos ku dhegan oo hal jidla ah. 3,500 doolarka Mareykanka ayaa lagu rabaa iyo heshiis. waxaa la yidhahdaa beec meeshu ka bilowdo kuma dhammaado. wixii macquul ah waa laga dhimaa insha Allah. inkastoo lacagta hadda aan idiin sheegaynaba aad u yar tahay. walaalayaal dhulkaani waa dhulka maalgashiga ku fiican ama bararsiga dadka qaarkood sida u yaqaanaan. lacag aad u yar ayaa ka bixinaysaa. waxaa suuragal ah sanado kooban in yacni lacagtaada ay wax badan kugu kordhaan. haddii la isku daro labada boos waxaa waaye lacagtooda 7,000 oo doolarka Mareykanka ah. runtii waa lacag aad u yar marka hataa 7,000 la dhaho oo aad ku heshid 2 boos oo nadiif ah, meel fiican ku yaalaan, dhul taag ah saaran, deegaanka u dhow. marka la soo dhawaado walaalayaal laga faa'iideysto. haddii aan cabirka guud idinka siiyo fikrad, labada boos marka la isku daro waxay isku noqonayaan 30 lagu dhuftay 20. dhinacna 30 mitir, dhinac kalena waxay ka noqonayaan 20 mitir. walaalayaal haddii aan ka hadlo jidadka oo dhulkaani leeyahay ama boosaskaani ay leeyihiin iyo sidoo kale jihooyinka ay u jeedaan, sida idiin sheegaba hal boos waa 2 jidle oo kambirimada ah. 2 jidlaha walaalayaal wuxuu u jeesanayaa koonfur iyo bari. wadana waxay ka martaa dhanka bari, wadana waxay ka martaa dhanka koonfureed. marka lagu dhahay booskan koonfur ujeed waa ama bari ujeed waa iyo wax la mid ah, waxaa loola jeedaa gurigii laga dhiso meesha u jeesanayo ama loo jeedin karo. walaalayaal booska labaad ee haljidlaha ah waa koonfur ujeed. inaad si fiican ii fahanteen ayaa rajeynayaa. waa dhul aan la iska heli karin, 2 jidle iyo booskii ku dheganaay. haddaad doonto labada boos intuu isku gadato ayaa isku dhisanaysaa oo hal dhul ahaan ayaa ka xisaabinaysaa. meeshaan hadda waa cidlo inaa isleediin laga yaaba, laakiin mustaqbalka waxaa laga inay magaalo naqato oo labadaas boos ganacsi iyo wax noocaas ah ay ku noqdaan insha Allah. walaalayaal weliba dhulkan hadda waa jaanis, waa raqiis lacagtiisa. xilliyadii oo dhulka kacsanaay dhulkan wuxuu gaaray 6,000
5,000 meelaha ugu yar. hadda kor xataa mar inaan soo gelino oo inta dhul idinkaga soo gudbina ayaa rajeynayaa. marka dhulka hadda wuu jabay oo raqiisay. dhulkaani waa xaraash, waa fursad ha laga faa'iideysto. dhulka qiimihiisana waa uu soo noqonayaa. dhulka inuu qiimo leeyahay waxaa laga fiiriyaa wadooyinkiisa, waxaa laga fiiriyaa deegaanka inta u jiro. marka dhulkaani dhan walba haddii laga fiiriyo waa fursad. deegaanka aad ugu dhow yahay, meel la jecel yahay oo caan ah ayuu ku yaalaa. daarusalaam oo ah mashruuc aad u ballaaran oo wax badan ay dadka Soomaaliyeed ka faa'iideen. marka fursadaasina weliba ay furan tahay. daarusalaam weliba hadda degmay noqotay, waa ay sii ballaaranaysaa. marka soo dhawaada walaalayaal, laga faa'iideysto. dhulkaani waa fursad ganacsi, waa bararsi, waa jaanis. shirkadda Dallis Real Estate mar walba waxay diyaar u tahay inay idin soo gudbiso dhulal kala qiimo ah dhammaan degmooyinka gobolka Banaadir aan wax idinkaga soo gudbino. tan kale walaalayaal, labadan boos keliya ma aha, meeshaan dhulal badan ayaa beec ka ah. dhulkan hadda idiin soo duubayna waa tusaale iyo inaad wax soo dalbataan keliya. haddaa u baahantihiin dhulal 3,000 kun xataa waa haynaa, dhulal 2,000 ah, dhulal 5,000, 8,000, 7,000, 10,000, qaar 20 ah. hadba sidii deegaanka ay ugu dhow yihiin iyo sida meel istiraatiiji ah ama waddo weyn ay ugu dhow yihiin ayay ku xiran tahay. hala soo dhawaado walaalayaal. tan kale haddii aad erida dhulku leedahay nala soo xiriir, waa lagu suuq geenaya insha Allah, iyo dhammaan degmooyinka gobolka Banaadir. iyo haddii aad dhul u baahan tahay meel kasta oo ka mid ah Muqdisho insha Allah. ugu dambeyntii walaalayaal, waa ku mahadsantihiin daawashada muuqaalka iyo ku xirnaanshaha shirkadda Dallis Real Estate. waxaa si sharaf leh idinkaga codsanaynaa inaad kanaalka subscribe noo saartaan, gambalaalkana furataan idinkoo mahadsan. si aad ula socotaan waxyaabaha aan soo gelinayn. waa mahadsantihiin. wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.